وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لكي بودر سودو دمانتي سودو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد إيمان أحمد إمران أدب كوسو دوينيا أدي أدب كوسو دوينيا. صاري ونعم نولاده كيدي اس من مقرن ادبان دي سلام يا امال عمر ولا شي قالي سو دوو امال بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وأن سلام يا أمة الصومالية ملكستو أجوكتان أدون كان دعا لديسة وولاش من نما جاي جاي وحان كروح كان كسلام يا دمان من نما قرن برشادة من نما قرن ودنياش الصومالية سوي ما دي بيج كان وحان ربعا وإنا نحوغا ير إنو تاتابتو وحان صوت ديار صدي ماها لكن ما تانو اسكفر دي أي وصوت عضي قوميه دارنهاي صومالي قوميه دايتها ايان ربعين المانتا كهلو وحان ليابي ومرمر كاقار كود ولالكي بودر اهد بانكو سلامي ودني ابوان نولو دمانتي وايدين جيدا اهد بان دين سلامي وحا ايقو صوت عضي مانتا انا اسكفر ديه قف صومالي اهد دين لحيرو او ادون كان ميل كستو جوغ حبسي كوغلو وحالاً ها مركز ميشة تكتيد أو رادين يسيد قومية دويها الويدين يا إلهما مريكن كستاء هاتيد إلهما عدان كستاء وح كستاء ميل كستاء كتماد الدين كستاء هزاتيد أفريكان كحقوك إماد صومالي بد ديبان كور روغ مني وحا دوان بار عيسا وحا للي هاي لباب بقول أوقف أو صوماليا لسعوتي ميل بار دلنيرا لغو الحرايا وحا للي هاي أفر بقول أو دلنيرا يا صوماليا يا العليين ميل كليتا وحكر عايو ضد كل من عيان أما قرحة بالك وحلا يا لب بقول صومالي أما كنتن صومالي أما لا تن صومالي أكل مطي هل قف صومالي ميل إنه وحكر سمينا وحلا لي قف صومالي أي كسمي ولي دجه يقوم ما مقل قف قبيل هبلها وحكر سمي ولي دجه يقوم ما مقل هيرك لا لقطة ديرة أما محيط وضع فديرة قف كم إذا أيام الحري أما قف كم إذا أيام بدو كل انتي هدو كي ما دو قف كصومالي قا
هدو كي ما هذا مال كستا أو الدنيا دان محيط أو ربع إنه هذا مال أما تهريب هذا اللي يرد إنه كله تهريب بيكون ما دين مال كستا أو ربع إنه هذا أو محيط إنه يست إنه هذا وحو هذا يا أصل صومالي وحو هو بتهريب يا أصل صومالي أو ود كيسي صومالي يا لبعت كجرتو أي كجرتو سيفل وود يدك كي صومالي ده أو إسلامي مال كستا أو أي وحكة قبل جرينا يعني حتى أو وحكة وحر الرئيسين يعني وحكة قبل جرينا حتى قحوتي ده إن قف صومالي وقحوتي أه إن مال كستو أن أدونك جوجنو أما بس ما كأول وقف تو حال وقف أنا سك كستو أد أطاي دلت أما ودن كي أطلع شو هو يسدد وحال وو بارا يا قف صومالي أهان ولا ما تم وين فكري كل جاي أنا أها وشقي هذا كجرا أيا وحن كفكري صومالي أنت كلي وح ما كقاعدون ويدي حدان هاي دار عقل لي أو دمير لي أو دنيما لي أو دقاق مسكحين حتى كتير محيط إلهي مسكح ده ونوسي مي حتى أي بول كشقين يعني حتى تاكل يوم كفكر ويني ورا الدنيا ده مال كستو أصوام مرتان صومالية أما أدان أما أد محيط إن رزق ورزتان أما أد قحوتكم مرتان أما أد وات إيفر قطتان أو ودن كاد أسوأ بالناس كيفي عم هويو عمس meel kasta iga raali noqda meel kasta oo tagtid waxaad u tagaysaa ama u aadaysaa asa Soomaali qof ku dhahaayo qabiilka kii saramiya kii oo maxay tahay on state level oo caan ka aha miya ma jiro meel kasta oo aad tagtid adduunyada kana lagu yaqaana wax kale oo ku yaqaana adduunka ku yaqaana caalamada badan oo aad soo jarjarateen oo maryaha aad soo tolateen oo lacagta ku dhameeyseen wax idin yaqaana ma jirto Soomaali Maxamed waxaan maanta ani ka fakaray dadkeenu meena xataa aqli inta kali ay wax ku qaataan ayna lahayn marka inagu qoomiyadnahay qoomiyad Soomaaliyeed baan nahay qoomiyadda Soomaaliyeedna waxaa loo yaqaanaa hal qoomiyad meel kasta oo adduunka aad martid qoomiyadda Soomaaliga tahay Saudiiga hadda joogtid qoomiyadda Soomaaliga tahay Italy hadda joogtid qoomiyadda Soomaaliga tahay waxa qabiilkan baase aan isku baabiinay ee aan isku dhameynay ee aan u rogmanay ee boqolaalka sano dadkeenii iyo dalkeenii maxay tahay dhowr ilaatan ka sano qaatay wax noo yaqaana ama kirdid nagu siinaya ama dhahaya good job aa samayseen ma jirto annagina sharafteena meel aan uga dhacnay dadnimadeena meel aan uga dhacnay nationkeena meel aan uga dhacnay ummadii Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qadarinta lahayd ee maxay tahay loo soo halgamay maxay tahay ay u soo halgameen abwaaniin iyo wadaniyaal iyo maxay tahay in wax garad iyo in geesi miiran ay u soo halgameen dhulka ayaan la dhacnay Soomaaliyeed dhulkaan ku garaacnay waxaan ka dhignay sharaf la'aan waxaan ka dhignay magac la'aan waxaan ka dhignay dhulkeenii in ay noqoto dhulkii adduunka ugu barwaaqada badnaa bal eegya ugu barwaaqada badnaa ee adduunidan dacaladeeda meel kasta laga sheegay ee ugu maxay tahay dabiiciga badnaa ee ugu qiimaha badnaa inuu sadad haysanin because ada reer hebel ah iyo ana reer hebel ah because ada qolada sare ah because ada maxay tahay in aha qolada la qiimeynayo la yaqaano whatever ay iska dhaadhicisay adduunyadan gadaasheeda you are nothing you zero والله إن هذا وحبا أهين وحا لغو يقانا دكا قاقاون و أنا مالكا أو محيتي أو هو قاقاوين أبتو ناو دد باجرة 2017 قاقاون كواسي و أنا قا عقل بذينهين سومالي واكا عقل بذينهين سومالي أي أنا قا هدا مر مركا قار كود عيلا وحو إيقا كينا إنا نهو سومالي عقل لحن مقعا سومالي عقل لحن ييرس أقو وحان حسوستا إنا ميلكو قري و هدا دو أراركي داد اللايك سو سارايو دو سانا كوهر بيهين مقعا سومالي عقل لحن وحا رو waxaan ilowney nationkii aan ahayn waxaan ilowney wadankeena ilaahay nasiiyay ciideena ilaahay nagu beeray ee adduunkan dacaladiisa wada barwaaqada ahayn ee ilaahay subxaana wa tacaala ummada qaarkeed uuna siinin oo darisideena qaarkood ayna haysanin ayaan ilowney waxa kaliya aan haysano waxay tahay waxa kaliya aan eegayna waxay tahay oo aan u qaadanay inay tahay inaga dhalkii awoogeen ama maxay tahay aan u qaadanay inay tahay waxa adduunka inoo ugu fiican inaan qabiyaal isku kala riixino inaan qabiil isku kala riixino aan dhaano aduu kan saraatay aanu kan hoosaanahay aduu kan maalkeeta adaa balaayaha ara baalkiya marka een haddaad u fiirsatid oo marmarka qaarkood aad taraahdo xataa daraasad ku sameysid aad taraahid what's going on dadkaygi maxaa ku dhacay nationkaygi maxay u rogmadeen maxaa ku dhacay maxaa saa noogal haddaa israahid wallahi oo billahi waxaa ku soo haraysa dadkeena zero inay yihiin caqli maskaxdii dhammayd oo shaqayn lahayd adduunyada kale caqli baan u leenahay waa iska gadayna u libsinayna waxaan rabnaa inay na qaabilaanna waxayna laakiin annaga dhinaceenni waxaan ka noqonay zero walaalayaal Soomaaliye dhammaan waxaan la hadlay ummada Soomaaliyeed meelay joogto dhammaan waxaan la hadlaa dhalinyarada Soomaaliyeed meelay joogto caqligii dadkeena iyo dalkeena waa dhalinyaro inaad soo celisaan
ومد الصوماليه ده وانات كويناتان مقدق اد كجرتان او 27 years بلا الله قاعد حرودان وانات كويناتان مقدق اد كجرتان ربا اوسو دغالمي ايدون لير جيرين او كورنتا جيرين او مخينتي ان اي سيرين اينن اسغارسين جيرين او ان دياردا جيرين او ان وخبا جيرين ربا عقلقوده مسخخوده صومالي نمده كوسو اوسو دغالمي مقع صومالياد كو كيناي ولكا صومالياد او سو هلغمي ان عيدينا يا علن كين dad baa inoo prepare gareeyay laakiin dadka 28 sano la soo dhaaf hadda la soo dhaafay in maxay tahay in Soomaalida ah waa Soomaali si kala because waxaan u arkay anigu Soomaali xataa aan fakarayn inay tahay because qofku markuu fakarayo 28 sano wax kuma qaataan nation dhan oo fakaraya 28 sano wax kuma qaataan nation ku haduu fakarayna leeshu ku haduu fakarayna ha nation ku haduu fakarayna maxay haytay magaaro maanta meeshay gaareen maanta meeshan gaarnay magaarneen waxaan arki lahayn mar hore inaan sidaan maanta u hadlayno oo u qeylinayno oo maanta wadaniyaal xataa soo baxayo hadlayo very active as system ka ku aan u leenahay kulligeen inaan wada hadalno inaan wada qeylino inaan ma taqaana u dagaalano waxa waajibka ah waajibku wuxuu yahay ciidii Ilaahay nagu beeray iyo calankeeni Soomaaliyeed iyo wadankeeni inaanan walaalayaal ilaabinin inaan u dagaalano inaan ciideena sharafta u dhowrno inaan calankeena ciidda ka qaadno dhulka lagu garaacay aan ka qaadno dhulka ayaa calankeena lagu garaacay waa inaan ka qaadno walaalayaal waxyar biyan cabaayir raal noqon aad baan kugu mahadcelinayaa dhamaantiin boodariga aad baan kuu salaamayaa Soomaali aad baan kuu salaamayaa muuse dhamaantiin walaalayaal waan salaamayaa Ilaahay haydin jeclaada thank you wallahi faadma qasin heesteed ya markaan dhageysto qalbada ayaa iga xanuunta ilaahay uu naxariis rabbi raxmaan ilaahay uu naxariisto wadankeena haleeyaal badan baa ku jiray haleeyaan badan baa u soo dagaalamay haleeyaan badan baa ilaa hadda nool kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed maxayti gruubyadii Soomaaliyeed oo wadani qabyaala diid dhalinyarada Soomaaliyeed oo walaalkay boodari kamid yahay maxamed Soomaali kamid yahay weli dadkeenii ilaa xadka aan uga qalbi jabnay uga qalbi xumaanay uga qalbi naxnay dad badan oo nool baa ku jira ilaahay waxaan ka baryaa ummadeena inuu ilaahay soo hagaajiyo oo xaqa tuso ilaahay inuu xaqa tuso wadankeenii ciideedinina before it's too late ilaahay ha naga dhigo kuwii badbaadsada ilaahay ha naga dhigo kuwii wadankoodii iyo ciidoodii u heeliya walaalayaal ilaahay ha naga dhigo rabbi raxmaan
الله بالله فاطمة قاسر ما شاء الله يا سبي كتقتي إلهي سبحانه وتعالى قبر جد هؤلاء إلهي هؤلاء حريستو والدنيا ذي أهل ومدة صوماليد والدنيين بدن باكوجرو إن عيد ذي على كذي بكحمة إني كتقيسو حقين جوا عمل يصير ضد كي جه دوب قف بقف دو حايو إن حد أنا ولي وحس عطه ضد كني هبين إمال إن قرح الغرة مينا إن هبين إمال الجوبة إن هبين إمال ميل الله وده أن جرنين وضد كني قارقود أي شيء هو ذي جيان walaalayaal umada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin quraan saar kulligeen aan ku dhaqaaqno sheekada waxaan leeyahay bejkeena midnimo qaran waxaan ka hadli doonaa dadkeena meel kasta quraan laga saaro waxaan fanriisan u abuurin doonaa u arun doonaa Soomaali quraan la saaro Soomaali quraan saar u baahan tahay taas been ma aha quraan badan ay u baahan tahay Soomaali waxa ayagi isku diray ayay kaligood isku dhiibay wax badan ba jiro waxa jirto ayagi ayaa wax la isugu aasay ayagi ayaa isciirsana ayaga ayaa wadankood ciideedii macaaneedo la yaabay oo adduunki dhan ayna haysan ee ayay ka cararaaya waxa keenayna waa qabiil because ada qabiil hebel ana qabiil hebel ah ana kaas ray ada iga hooseeya waa inta kaliya wax kala ma aha laakiin anuu waxaan idin sheegayaa oo aan rabaa damaanad inta usoo galay waxay tahay hal qoomiyadaanahay qoomiyada adduunka dhan noo yaqaanaan baanahay qoomiyada rabbina oo abuuray ee ilaahay subxaana wa taala markuu qolo walba abuuray ilaahay qolo walba meel buu ku abuuray ilaahay qolo walba meel buu maxay tii in magacooda wixooda ku sameeyay ilaahay qoladu abuuray ee nation ku abuuray ee Soomaali aha ee Soomaali maxamed aha ee islaamka aha ee afrikaanka aha ee aha dad maxay tahay maasha Allah iyo kuwaasaanahay kuwa kala ma noqonayno cadaana ma noqonayno madawna ma noqonayno qolo kale adduunyada joogtana ma noqonayno waxa kaliya oo aanahay oo aan noqon doono waa wixii ilaahay subxaana wa taala noo abuuray oo aha qoomiyadii ilaahay naga dhigay Soomaali baanahay Soomaalideenni baa tahay ama Djibouti joog ama maxay tahay kilinka joog ama Garissa joog Soomaali waa Soomaali midda kale aan ku faraxsanahay midin sheega midda kale aan ku faraxsanahay dad badan taama oga laakiin anigu waan ogahay waan dareensanahay minis waxyaabo waxa jiraan markaan ka fikiro Soomaali siday maanta u baabaasan tahay haddana aan alxamdulillaah ku dhaho gumeysi wax kasto oo nala rabay ama ma wax kasto oo damacsana inuu na distrogreeyo ama na baabiyo ama Soomaali magaceeda iyo wadankeeda u baabo laakiin dad cusub ay ku abuurmaan uma hirgelinin maxaa saa u dhahayaa ii sheega waxayna ugu hirgelinin bal eeg dadka Garissa ku nool 100% Soomaali waa adduunka u jecel yihiin Soomaali waa 100% Soomaali haddii la dhaho maanta kulli Soomaali u soo noqdo Soomaali u soo noqonaya eeg dadka ku nool kilinka shanaad haddii la dhaho Soomaali 100% waa Soomaali haddii la dhaho maanta wadankiina kusoo noqda caawa go ah dilo way go'aya Soomaali kusoo noqonayaan they love their people and their country bal fiiri waxaad eegtaa Djibouti wax kasta oo gumeysan nala damcay before haddana dad ilaahay badbaadinaya annaha oo ilaahay jecel yahay laakiin ayagu ayagii shaydaan ka raayay shaydaan baan u kana dhigay shaydaan baa ina baabiyay shaydaan baa isugu keendhiibay waxa la yiraahdaa qabiil Soomaaliyeey hal qoomiyad baan nahay walaalayaal sheerka ilaabinina hal qoomiyad baan nahay halka qoomiyad oo aan nahay qoomiyad sharaf la baan ahayn waxaan haysanaa hal dhaqan hal diin hal af adduunyada lagama helataa adduunyada meel ay taaka jirto ma jirto hadda waxaan diyaar u noqonaynaa haddii ay dhacdo Soomaaliya insha Allah inay noo hagaagto inaan xataa nationkeena sii bato oo aan xataa keeni nationkeena hadduu yahay qof diinteena aan haysanin aan okay dhahno kii aan haysanin ee muraayaxii soo dhawow aad baan kuu salaamayaa kii aan haysanin maxay tahay dhaqankeena oo haddana Soomaali ah waa Soomaali waa soo dhaweyneyna hadda idinku hal baad heshiin weydeen laakiin waxaad heshiin doontaan idinkoo 70 farqa leh oo 70 wadan idinla degan yihiin oo ilmihiina ilmayaal kala sii dhaleen oo maxay tahay qolo kale ku soo milmatay dambad u yeeri doontaan because adduunkan aan ku noolnahay ee maanta anigu aan ku noolahay ee aan ka shaqeysto ilmaha ku dhalay dadka ku nool waa qolobiil walba waa maxay tahay waa adduunka intii nation jirtay ayaa ku nool Soomaaliyana waxay noqon doontaa idinku hadda qabiil baa isu dilaysaan oo idinku walaalihiin baa xaminaysaan oo kuwo maxay tahay kugu dhaqana oo kugu diina oo kugu afa oo adiga ka qurux badan baa liidaysaa oo kala dhacaysaa oo leedahay may asagu waa dadka baaba ah hoose waa dadka baaba ah oo hoose laakiin gabadhaadii ama wiilkaagii ama walaalkaa markuu guursanayo gabar oo Jamaican you are happy
الله قبر جامايكان وغرسد يا ويل جامايكان الله ما شاء الله قبر دي ويل جامايكان كانت ويل جامايكان كانت ان مخيت قبر جامايكان ويل كي غرسنايا لكن قفكه سوماليغا قبر بيدها ابو سوماليغا انا اي قيمه بدن او شرف بدن او اي كارتيده بدن waxaan dhahaynaa reerka iyaga ah way moogtaa ya laakiin waxaan ogaataan Soomaaliyeey meesha idinku isgaarsiiseen aakhirka hadda dad walaalihiina dambi ka gasheen idinkiina naftiina dambi baa ka gasheen reehebelow reehebelow say u socotay idinkii dhana is distrogreey wadankii dhana distrogreeyseen awoogay dhalkiisii baad baabiiseen wadankii ilaahay nagu abuurey ayaa dad kale hungurka galiseen oo maxay tahay ilaahay oo yaashan soo dagaalayn ba ayaa dad kale u ogolaateen inay maanta ka fikirayaan oo ay ku jirto ajandahooda ajanda der ajanda inay ku jirto yaa sameeyay ajandaha ma soo gasheen hadii maantayto ay axmed gurey iyo sayid maxamed abdullah xasan iyo intii haliyay soomaaliyeed ee deyn nool yahay ajandaha kuma soo darsadeen laakiin waxa ajandahaas galiyay ma taqaana waa inta soomaali aqal xun oo hadda nool oo adduunka taariikhahan danba taariikhda mugdiga aan galiyay iyo baalka mugdiga ah intaas waaye inta maxay tahay baalka mugdiga aan gelisay ee aan maxay tahay ummadii Soomaaliyeed baaba iyo balanbalka gelisay ee aan ka fikirin hal mar ilaahay wadanku siiyay iyo dadku ilaahay siiyay iyo afka ilaahay siiyay iyo diinta ilaahay siiyay iyo maxay tahay sida ay u yihiin nation kaligood ah oo haddana ilaahay maxay tahay meel fiican ku beeray dhul wada barwaaqa ilaahay ku beeray Soomaaliyeey anigu Soomaali aqal xuna indhahaaga ilaa sida iska dhaantaane en maanta meesha aan naalno wallahi haday noolaan lahaayeen nimankii waagi oo waaye ahayd oo xataa la jirin diyaaraduhu haday noolaan lahaayeen mugdiga aan galnay ma galneen waxaan galnay mugdigii ugu dambeeyay foolxumadii ugu dambeysay waxa iga hadalsiiyay oo maalinba meel isoo fadhiisay oo life isoo galiyay waxaan u halgamayaa dhalinyaradii anigu qurbaan life-kayga ku dhameystay baaba baan ku dhameystay orod baan ku dhameystay qax baan ku dhameystay laakiin cunug dambe oo Soomaaliya oo hadda dhalan doona ama mid hadda tartan da'yar oo aad u yar ayaan u halgamayaa inuuna marin waxa aniga aan maray iyo rafaadkii cilada waarid la'aan aan ku koray meel cilada taas ma rabi inay ilmaha dambe oo Soomaaliyeed ay helaan waxaan u halgamayaa dhulkii awoogood u soo dagaalamay awoogood dhalkiisii ahaa dhulkii ayaga ilaahay ku beeray ee ayaga kaligood nation la'aan ay u ahaayeen in ilaahay subxaanahu wa ta'aala u soo celiyo ayaan ku dadaalayaa aan xoog ka saaraya dhammaantiina walaalayaal waxaan idinku cusanayaa beejka midnimo qaran walaal qabiil ma aha midnimo qaran walaal qabyaalad ma ogola minnimo qaran waa minnimo qaran minnimo qaran waa minnimadaadii waa minnimadaydii waa minnimadeenii waa barnaamij aan leenahay kulligeen waa barnaamij ay leedahay ummada Soomaaliyeed oo dhan meel kasto ay joogto hadii aad nala shaqeyn xataa nala soco xataa na sheergare xataa niyada qalbiga inaad wadankaaga u heelinayso ha kaaga jirto because waxa aan wadno waa hiilo ciideeni iyo calankeeni waa hiilo aan raadinayno dadkeeni inay noo soo maxay tahay wadaniintii Soomaaliyeed inay soo noqdaan waa hiilo aan raadinayno inaan taariikhdeena dib u barano taariikhaha iskuulada hadda lagu dhigo baaba iyo qabiilka waxaan rabnaa ilmaheena iyo dhalinyaradeena iyo ciyaalka hadda soo laaban doona inaan barno taariikhdii awowayaasheen taariikhdii aniga aan maxay tahay iskuuladeena lagu dhigi jiray taariikhdii horay maxay tahay walaalahay ugu soo koreen ee wax ugu soo barteen taariikhdii Soomaaliyeed iyo taariikhdii adduunka ugu qiimaha badnayd oo la yiri Ingiriiska xataa waxay ku jirtaa maxay tahay museum kooda taariikhdii Soomaaliyeed oo reality ahayd oo aan 28 sano mugdiga aan galnay ayna ku jirin ayaa rabnaa ilmayaasha dambe iyo kuwa aan dhalay kulli inaan barno walaalayaal dhamaantiin waxaan idinku cusanayaa Soomaali Maxamedey meel kastoo aad joogtaan nagu soo xirma beejka midnimo qaran waa beejkiini waa barnaamijkiini waa barnaamijkeeni waa barnaamijkaagii kulligeen ayaa iska leh nagu soo xirma nalana dadaala si aan guul u gaarno si aan ula dagaalano qabyaalada si aan ula dagaalano kala faquuqa si aan ula dagaalano kala qaybqaybsiga si aan Soomaali midnimadeeda xoogga u saarno dhammaantiin Jamaal Fuje Aadan Jaamac Fuje Aadan ku salaamayaa dhammaantiin midnimo qaran iyo maxay tahay KDS meel kastoo aad joogtaan waan salaamayaa in alle inta barnaamijkan nagala soo qaadatay walaalahayaga abwaaninta iyo maxaynta iyo wariyaasha iyo meel kasta naga soo ka fargareeyay aad baan kugu mahadcelinayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa you guys don't know sidaan wallahi baraad in kugu ahay ilaahay magaciisa ku dhaartay aniga inaan markaan idin arko idinku hadlaayo oo active ah oo dadaalaya idis like inaan win gareeyo lorry wallahi inaan adduunka janna iga dhimin ayna jirin because waxa aan raadinayno waxaan raadinayna waxay tahay dadkeenii walaalayaal inaan soo celinno ummadeenni inaan ka soo celinno meesha mugdigu ah oo ay gashay oo diinteenni iyo dalkeenni iyo calankeenni aan intaa u dagaalano oo inagoo maxay tahay ummad islaana ilaahay shala naga dhigay
oo maxay tahay ummad isku hal af ilaahay inshaalla naga dhigay, oo ummad isku hal diir ah, isku hal diir ah ilaahay inshaalla naga dhigay, in aan maxay tahay waddankeena anagoo noolnool oo dhasheena nooshahay aan meel walba shisheeye isku ballaarin ama soo deginin ama jeclaysan ama ka fekerin, because annagaa dad lala yaabay oo adduunka waxba ka ahayn ah. Taan ka dagaalamayno oo midnimo qaran u taagan tahayna waa taa midnimo qaran waxay mar walba raadinaysaa waxa weeyaan danta ummadda Soomaaliyeed ee diinteena, dalkeena, ciideena, calankeena, sharaftiisa. Waxaan u taaganahay waa intaa sabortigiina insha allah aan wada aragno. Haddii aad xataa busy tahay, bejkayaga noo soo gal, nala soco. Garaadshidana aad baan kuu salaamiyaa dhammaantiin, walaaleyl waan salaamiyaa aad iyo aad baan idiin salaamiyaa dhammaantiin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday dadaalka aan badinno, dhalinyarada Soomaaliyeeday wadaninimada aan badinno, dadaala annagu waa inla dadaalaynaa, idinkana dadaala. Wax kasta waxay ku yimaadaan adduunyadaana arkaysid internetka hadda idinka dhan aad igala socotaan, haddii la rabo ilaa Soomaaliya laga daawanayaa, haddii la rabo baadiyaha laga daawanayaa, internetka hadda aad igala socotaan, hal wiil oo yar oo cadaan oo 20 sano jira ayaa sameeyey, ma 19 buu jiraa umaleynaya markuu sameeyey, ayaa sameeyey. Haddaad gelisaan xataa hadda waad helaysaan, haddaad google garaysaan, wiil yar ayaa alifay iyo saaxiibkiisa. Wax aan hagaagi karin adduunka wax waa halaaban, waxna waa la hagaajiyaa. Wixii halaabay waxaa laga bartaa, maxaa laga helay faa'iido, maxaa laga helay khasaaro. Wixii khasaaradu markay badnaato, wixii aad ka baratay khasaaradii faa'iidadii aad isku fiiriso, intii wanaaga lahayd ayaa la qaataa. Wanaagii ayaana la taraagareeyaa in moor lagu sii daro oo wanaagii lasii badiyo, si ay ummaddii Soomaaliyeed ay usoo laabtaan oo waddankeen u hagaago. Qof kasta waddanka inuu hagaago danba ugu jirta, wallaahi dan baa inkugu jirta. Haysdhihinina wadamadan dadow aad joogtaan, intiina dibadaha kusoo maqan, ina haysdhihinina wadamadan dadow aad joogtaan ayaad idinku okay baatiin. Okay ma tihidin, waddanka soo aad joogtid waxaa ka tahay immigrant, adiga malihid waddankii aad lahayd oo runta ahaa waa ka adi asoo cuntay. Awogaan usoo dagaalamay adina asoo cuntay, awogaan oo usoo dhintay naftiis usoo waayay adna waa soo burburisay, kaasaad leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyeey, meel kastoo aad joogtaan walaalayaal, ku dadaala midnimada ummadda Soomaaliyeed, la dagaalama qabyaalada, isu keeninta dadkiina, soo dhaweynta dadkiina, midaynta ummadda Soomaaliyeed, kulligiin ka wada qayb qaata, kulligiin. Waxaan idinku codsanayaa meel kastoo aad joogtaan inaad u istaagtaan sidaa dadkiina ku midayn lahaydeen, because dalkiinii waa idiin baahan yahay, ciidiinni waa idiin baahan tahay, diintiinni waa idiin baahan tahay, calankiinni waa idiin baahan yahay. Calankiina ciidda ka qaada oo calankiina u dhinta oo u ooya, oo maxay tahay calankiina sharaftiisa ilaalsada, because qof kasta calankiisa sharaftiisa waa inuu ilaalsadaa. Calamadii aana ku dhalanin ee nolosheena siiyey, ee qiimahana siiyey, oo qadarintana siiyey ayaan adduunka ugu jeclahay. Calankeygii Maraykan waa kan noloshii markay anoo yar iga burburtay, at least education, waxbarasho, maxay tahay shaqo, wax walba ila habeeyey. Aan maanta reerkaygii nolosheen kaas baaban dhulka u quurinin, si kii aa ku dhalatay awogaa ku dhashay see dhulka ugu quure, ciidi aa ku dhalatay awogaa ku dhashay see ciidda ugu quure, seeba dhulkii ilaahay adoo kugu beeray ee ciidda ugu quureysaa. Soomaaliyeey, dhalinyarada Soomaaliyeedo, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay kuwa yarro hadda soo kacay, waxaan leeyahay habar yar maskaxdiina geliya inaad waddan leedihiin, inaad dowlo lahaan jirteen, in taariikhdiinnii hore googalka ka baara, waddankiina idinku qabta, waddankiina idinku ilaalsada, waddankiina idinku cadowga u diida, waddankiina ilmahaas ilmahay dhalayaan hadhowta biri waxa u noqdee, waddankiina ku dhagaa aan leeyahay Soomaali meelay joogtaba, ciyaalka yararna aan kula dadaa bad intaa isku ridi lahayd, ciidda awoogaaba ka carartay baddana waa isku riday. Maxaa bad isugu riday? Badda maxaa kaa jiro? Badda waa halaag, waa waxa weeyaan baddaas waa mid dadkeenii oo dhan qabta, oo wax tirsanaya jirin. Adduunyada laba qof hadday ka dhalata ana ka dhimata, hadda Maraykanka aan joogna calankaas dhan aa la dejinayaa oo laba qofaa naga dhimatay. Annagana dadkaygu ariyullaahi baraar, wax darsin darsina u dhintaan, wax kala jecelna ma jiraan, wax xisaabsanayan ma jiraan, wax oo maxay tadhahay allah ilaah dad baa naga dhinteen ma jiraan. Dowladdeenna maantaytana waa dowladda keliya intaan adduunka saarnaa oo aan Soomaali maqlaayey, adduunka intaan saarnaa dowladda keliya aan arkay iyadoo dhahaysa shicibka Soomaaliyeed waaye. Shicibka Soomaaliyeed weligay ma maqal, horey dhegeygu uma maqal. Shicibka Soomaaliyeed dalka iyo danka iyo diinta ayagoo dalka iyo danta dadka iyo diinteena weli ma hore uma maqal. walaalayaal, waxaan leeyahay waxba waxbaa lagu gaaraa, maadaama aan 28 almost 27 baaba ahayn sanadkan. Madax maxayta khayre iyo maxayta farmaajo madaxdeena cusub, waxaan u jeednaa janji, janjigii dhexdayaan laga kala goynin. Aan try gareyno inaan guushaas bush gareyno,
بريسا أي نورش جدال وبها جابتو بيكوس نورش يعني واحد بدن بيسوى بابا صنيد هل مرة واحد برفقت نقول عليه ما جرتو برفقت تجي إنك أنا رادينه وعي إنك أيه نقول حرام طا أنا نورش وأنا جيدي رادينه إن شاء الله بالملاه كريم نقول وجارنا حدي أنا أوجه هاي إنا نيرد عن عرقي قارقود أي كتران محيط برشيد الصوماليات وحن أمسنا ولي شرف تاني ولي وحبان نورمان ولي ما نرمان ولي هليجيد الصوماليات قاربان نون نول واحد بدن أوجنا أحسن بعصوص عدا إذن كنا متكستو أو صوماليات ها أوجادو ودن كيسة إنه علن كيسة وكسرينها مزول مزول كامس عرنا كان مرضه هو شلل الجرت مال والبها هات استيد والبا عيداري علن كاجي ويا شافوا بربارين أما صور عيان وحكا مدنيا هاي مر والبا واجب كاسارا واجب كي كاسارنا كلية كصباح وحكا لها أوقبانين واجب كي الله كو فرق وها دين تادي يضل كاجي عيدارينا إلى الستيد كا كلية كصباح وأنا النجي إصدبه هدان النجي وحسوش يجنين قال عدان أنت إما تروح نومش يجي سول عليه نرتب التاء وجاد إسكن على الدعية تضبطن بعدين هذا وحيد هان حس يوجي لا إسكا محلها هلا بردو دو إذا هان لكن أنا هدان هذين أديك هدان هذين إنه هدان هذين يا إنه هلايا يا أمد الصوماليات قالت كأي كجرين أو ترى ضبطن أو لونج تام كجرين يا كقبنايو يا وحنوش يجايو يا قالت كأن صحايو إلهي سبحانه وتعالى وحكو يرد دال أم كل جري قول وتجارسة قفكم مركو وناجو كود داله إلهي وحنبو كيني أنا قحطان حتى دلال دلال وما البعض قيلي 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 أو حري هجاجين I'm sure محمد صومالي إيو محي تدخل كله تعي وحوي هجاج دونام because more I see بضطه ودني نمدو وحنا مسنها وضن كان أساس كي وناجي سواي وحنا مسنها يدك كان ما شو هذا وناجي دي واي أساس كي دي واي وحول بنا ميل بيكبل أودان وحكستنا ميل بيكود ما دان ومضى صومالي هذي أنا قهلك وحي يسوف لي شرعي وان هيستا وانا شقيستا أنت أنا مريكان إمين نوا شقيناي أنا علوجير إلا هذا وشقيناي وحالك إسوفري وحنا الصومالي وقبهنا معها وحالك إسوفري سيجعل أن أقب أمد الصومالية إيوه I feel disgusting مركان مالها قارك والله إيوه شكل الصومالي إيوه متقن embarrassmenti مركان مالها كتبتو أول هو شيء قدرت كاجي هلك النشينها هلك أفها هلك دقنها هلك دينها سيدا يسوق ليا يسوق باب إنيان إيه هذنا أنا هين نسنس وح نسنسه ما حتى وح عقل جلا وح يسوق باب إنسان وح يسوق دشيا وح عقل جلا معها وح ضد كأنه كل ما ذي وح عقل جلا معها وح وح الدنيا ذا أو أركان قف كان ضد كان محيين أدي أوكي وح أو أركان ضد كان ممن تلبا ضد كان عقليا محاكا قنعي مسكح ذو ده حقيقة هذي مركا وحيابها قار مركا كتر تميل بقو ميتين دقاري ميلها قار مركا تقطو أدو أركز سيدا أدد كيني لا يصي حتى وحاكو قبان يسا إن هذا الشيئة نيرشين كي أتشعليد وأتكتب مدو أبها كل شيء ووغا أصوى دقال مي إن هذا الشيئة أيا محيطة كو قبان يسا وحا إيقا قيلة سيني أما إيقا هذا سيني ولا ليال وإنتا وحا أنمان وربا ميل ربا إنك غلصو هاللي ينبو قيان دي اللي هي استدبقبتنا وإنتا تا مسكح دي نقشتا قاربا فيسبوك هاد يقصوا عايو مسيجي يقصوا قروح ليهن نعم دولد بارتا دولد مريكان واشا قيستا الحمد لله والله الحمد لله وحما انت ايقا مغان حد كدن بو وحما روينا سيحضو او ريتار قريو دلينو محان ربان نباد انتان هلنو داد كينينا هل اسراعين نقضان جماما انان درين يردكتان ربان اسك سيحضو قبيالد نان يقشن كان وحان الو ريقي سارا ربان اي باب آن ummadeen akalka haysan dhalinyarada aan maskaxda ka halaysan oo xata jaamacadaha university-ga aan ka soo diyaarin karin toob qurux badan xata dadkooda aan ka soo diyaarin karin oo ayagana markii looga sheekay dhahay oh my god kuwaasan raba inay waxay diyaariyaan helaan historiyashii gadaalna u bartaan historiyashii ay lahayeen awoowayaashin historiyashii ay lahayeen nimankii haleeyada ahaa historiyashii gabdhii haleeyada ahaa ee Soomaali u soo dagaalamay kuwi wanaag waday historigood inay maqlaan baan raba because hadda meel ay dhalinyarada yareed hatta kama qori karaan waxay hatta paragraph hatta kama soo qori karaan waxay tahay Soomaali maxaatiin iyo xaqiiqad timadeen wadamada nala mid oo kala dhan waa quraan ilmi yarka laa jaamacada dhigtay waxa ku leeyeen oo arana waxaan loo Soomaali maxaan sheegnaa they kill each other they eat each other they maxaatiin waa maxaatiin dagaal sukee maanta dagaal sukee 27 years gaaray lama arag wadan wadan la dagaalamay waa la sheegay maxay tahay wadanka diinta ku dagaalamayo oo maxay tahay falastiin iyo waa la sheegay laakin 27 years oo la diiday wadan nabad inay ka dhacdo xataa loo ogoleen in dawlad la helo oo maxay tahay wadankii dhan laga dhigay corruption iyo maxay tahay baba war Soomaaliya isdaba qabtaa idin dhahayaani Soomaaliya isdaba qabtaa wiil kasta oo dadnimo leh iyo gabar kasta oo dadnimo leh iyo in Alla inta aniga ay dhaanto hadla speak up dadkiina caawiya dadkiina help bay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin waxaan loo sheego maanta adduunyadu waa hormarto ma dhigi karno waa habeen oo waa jaahiliin jaahiliin ma aha laakiin aqliga iyo jaahilka yihiin
ee dadkeena la daba qabto walaalayaal waxa daa xanaaqan iga raali noqdo Soomaali jaceel waxa asra dhiga keenayaan walaalayaal aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa intina idagaysanaysa oo maxay taqaaladeeda iyo maxay tahay emotionalkayga xoga dhageysanaysa waan emotion garayaa markaan Soomaali maqlo wallahi been inayna iga aheyn rumba iga tahay waligeena saasaan aha intii aan maxay ta garaadsaday waan yaab jir waan ka fikir jir war maxaa ku dhacay dadkeenii wadankeena maxaa ku dhacay dadku goormay sida isu dhaamiyaan sanad walba u sugeeyo isku lahaa sanadkaana ficnaanayaan waxaan maqlayaa sanadkasta dawladdi dhalata qolaba uu istaagayso dhahayso waa inaan burburna ilaa wadanka dhan waxa weeyaan import export waa wadan dhan oo laga dhigay inuu maxay tahay usha u kala shaqeeyo only maxay tahay qolooyinka oo wadanka baabi'inaya waa wadan dhan oo laga dhigayba asaga dhanba jiira mafiyadii laga sheegay jiray talyaaniga taana ma qaadan karno wadanka anagaba waxbaan ka leenahay wadanka wadankeeni waaye aayaha ilmaha dambe oo dhalan doono oo maxay tahay dhalan doono hadda koow aan dhalanin ayaan rabnaa inaan raadino mustaqbalka ilmaha aan maanta weli la dhalin ama la dhali doonin ayaan rabnaa inaan raadino wadanka soomaaliyeed dadkii lahaa ayaa leh wadanka soomaaliyeed soomaali baa lahayd waxii lahaana waa inay hadda hurdada ka kacaan waa inay baraarugaan waa inaad qashinkan iyo qabyaaladaani waxaan alla kara wareegaysaana laciifka ah ee adduunyada aan kridhibna laydku siinaynin ilaahay dhinaciisana ku liita ee xaqdarro badan iyo xumaan badan aad kusoo gasheen baaba iyo balanbalka na geliyey waa inaad ka weynaataan soomaali maxamedey waa inaad ka weynaataan aniga intaasaan rabaa darad inaan inta aan noolahay sheego intii ka dambaysana insha allah dadaa ogahay baa sii sheegaya iyo dadkasii badan iyo kuwa dhalan doona laakiin kuwa hadda soo dhima dhalan doona iyo kuwa hadda caqliga yaqa maxay hadda soo kacay ayaan rabaa inay bartaan taariikhda soomaaliya waxaan u dagaalamayaa kuwaasu inay helaan wixii aniga aan waayey aniga ma helinin laakiin am gonna fight for them insha allah bilmilahi kariim guul iyo gobonimo ayaana noo dambayn doonta beejka midnimo qaran in alle inta ku jirta in alle inta la xiriirta in alle inta follower ah aad iyo aad iyo aad baan idin kugu mahadcelinayaa daadmiinis waxay nooga dhigantaa inaad tahay wadani wadan dhalay ee laakiin la meel u ka bilaabo taariikhdii wadankiisa iyo maxay tahay horudhici wadankiisa nagu soo xirma naga mid noqda midnimo qaran qof alla qofkii raba inuu la xiriiro sidii uu maxay tahay kusoo geli lahaa waxaad la xiriirtaan garaad shidane waxaad la xiriirtaan wadani dhab ah waxaad la xiriirtaan gentleman waxaad la xiriirtaan maxay tahay walaalkeen ibnu sahal waxaad la xiriiri kartaan kayse qabyaaladiid waxaad la xiriiri kartaan maxay tahay boodheri walaalkeen boodheri oo abwaanka taqaanaan oo bejkiisa dad badan ku xiran yihiin qofkii raba inuu soo galo ayaa dhalinyaraasu la xiriirayaa waa lagu soo darayaa qalbi saalaxa annaga qabiil shaqo kuma lihiin ummad su timid baan nahay waxaan raadinayna ummaddii soomaaliyeed inaan baraarujino wadaniyiintiina inaan badino ciiddeenii inay noqoto ciiddad leeyahay ciiddad leeyahay inay noqoto oo aan ka baxno ciid adduunkoo dhan fiirsanayaan oo u tashanayaan taasaan rabnaa inaan ka baxno ciiddii awowayaashan usoo dhinteen ee ay mugdi habeen ah oo aan jirin layr iyo maxay tahay iyo waxba ay usoo dagaalameen ma rabno inay qolo kale easy very easy because xayawaanaan nahay cawaan baan nahay ilaan ariyula baraar baana meelaha mareyna inay isaga qaataan ma rabno waxaan u dagaalamaynaa qoomiyad soomaaliyeed baan nahay qoomiyadnimadeenni waa inaan ku joognaa waa inaan ogaanaa inaan hal qoomiyad nahay waa inaan qabiilka meel gadaala ka tuurnaa waa inaan wadannimadeennii iyo ciiddeennii iyo diinteennii iyo maxay tahay dalkeennii walaalayaal waa inaan usoo jeesanaa inta aan leenahay waa intaa inta aan leenahay walaalayaal waan raadinayna oo wadani kastaa raadinaya maxamed soomaali asaga xataa wuxuu ka mid yahay bejkan la xiriira qofkii raba inuu soo galo maxamed soomaali xataa wuu la xiriiri karaa wiilkeena maxamed soomaali oo asaguna bejka leh kulligeen waxaan rabnaa inaan noqono wadaniyiinta soomaaliyeed oo dhan hal meelna isugu imaadaan waxaan rabnaa dadkeenii oo dhan inaan mideyno idinkuna garab nagu siiya annaga shilin kuma qaadanayno hadda saacadahaan hadlahay shaqaan kasoo baxay hawl baa isugeysa iska jalkayga waa yaryahay laakiin waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo waxa aan ka dagaalamayno iyo waxa na dhibaayo iyo waxaan ku maxay tahay muddo lahayn weligay ma arkin wax noo hadlaayo before hadda laakiin alxamdulilah guul baan u jeedaa waa soo badatay annaga dhanaa hadlayno aniga gabdha iga sii daran baa hadli doono insha allah bilmillahi kariim waxaan rajaynayaa soomaali kulligood inay akhirka isugu soo ururaan midnimo because diinteena ilaahayna siiyey baa naga dhexaysa ciiddeena naga dhexaysa calankeena adduunka ugu qurxda badan baa naga dhexeeya calankan waxaad ogaataa haddaada ku dhalanin ama haddaada ku korinin ama haddii aadan maxay tahay dhalatayba iyadoo ay qub iyo qac socoto awowayaashaaba usoo dhintay ehelkaagii hore usoo dhammaaday soomaali lamay dagaalameen gumaystay la dagaalameen kuugu xoreeyeen dhul kuugu sameeyeen magac kuugu sameeyeen af kuugu sameeyeen taa xasuusno qof kasta oo soomaali ana taasaan ku baraarujinayaa walaalayaal macaaniyaal sheerkaha ilaabinina
مسج كي إنه وينو ميلو البجارة قفوا البيج كي سحقو محيتين شير جريستو ضد كأن لسه عنا برنامج كي نلسه عن بليت بيج كي نجليه سيد برشة ذا كله طاي إنه قصو حرمان من ما قرن وحاس كلا عديقة وحاس كلا النجا وحاس كلا النجورن من ما قرن وبرنامج قصة أبسن ومدى صوماليات أردن إنه يمدودو برنامج كان وحو قصة أبسن هاي إنه أمدى إني مبدي كسرنو إنه أمدى صوماليات مرحلة بعد أرجنو أيقو هلا عيدني يعلن كاني يدين تاني أكو بتبات سنة إن شاء الله بالملاه كريم وداني دابا سودو ولا كيك علي سودو انا في سلامة يا تردور انجيري تنعود سمي سنجيري Thank you, Ad, oh my sentimental Ad, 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 oh my sentimental. Go bad, Ad, Banku Salam, Yasoda, Masha Allah, go bad, well, way. دوني يعني إنا ندقنويري يعني دونينين وحن دونين كوي قبيل كو قرابن جري أو محيتي إن وحو ربا إنو إناي أي ندل عنا دقالنا كوي قبيل كو وقلبنا لوسو أديك سديوا تب سيقو أي دل ما أي ندقالي دلك سيقو أدب أمها سنتي دمانتي ووجيرا أنتي نشار قريني صح قبيالة دا أنك دكتونان إن شاء الله بالملاه كريم تنهالك أنا دكتوا قبيالو تنهلك أنا لدع دوا قبيالو تنعان كأنه لك دكتوا قبيالو قبيالة دا أنك سيدي إلهي يرك لي أنو استعمالو إهلا دا دو أقو إهل كاغا أقو إهل كاغا سيودا ويسو لكن دون أبيوزي ها استعمالين ها قد قال من دكنا كل ليني إن وحانا نقرن لها نبتو dad ba maan walba dadkoodu yimaado guba oo qarxiya qolaa soo adeegsatay qoloon ba waxay ku tiri guba dadkiino dhameeya lacag baan siinaya xoogaa yar baa la siiyay laakiin neeshinki dhamaa oo ka dhashay neeshinki dhamaa ilaahay ka beeray ciid quruxda badneeda ilaahay siiyay ayuu baabiinaya waa kuwaas exactly esas waxay sheegayso kuwii gumaysuhu diran jiray u dhahay gumaysaha dirto qolaa rabto wadankeen inay qaadataa diranayo maan walba xoogaa lacag loo balan qaadaya bamba isku soo xiraayaan neeshinkooda dhanay rugaaya ilaahay subxaana wa taaala hanna daba qabto soomaaliye ilaahay hanna daba qabto laakin hal dadaalo walaalayaal insha allah aan dadaalno ilaahay dadaalu yiri
دلالكنا إلهي يكون مقدنا أيوه، لكن وإنا الدلالنا هدانا الدلالنين هدانا الدلالنين وحبينا أمي هجاجي يعني هدانا الدلالنين وحجاجا يا ملها سومالية على كينة يعيدني أنا ضد قالنا أن عاونه أن محيط ضدك أن سكانه أن كغوينا أن قبيلة كلا فقوقة احترام هذا الوها يضد كلا يسايو هل جوجيو قف كست أو سومالي أو أنا لمد إلهي بدين تاني من نقدك إلهي بموقيني من كدك إلهي بكلر كاني من كدك إلهي سبحانه وتعالى أيام نقدك نيشن أو قومية أو ملك نول تاه الله نقدو أنت كلا نتراش كهل قدرو تاه الله نقدو أيدو اللي يسين قف سوماليات أما قف سوماليات دول كلا دقيينين ولا ليلتاعون نقول إن شاء الله بالملاه الكريم أنا أنت سايق دردارنا ما أنت أنت عيان إذن الله إن شاء الله بالملاه الكريم بيج كان شير قرية المحيطي برنامج كان شير قرية نلنا حريرة نقصو در سما وأنا نقولنا strong مني ما قرن أو محيط ضد كودي وعدية أو وحفي عن وشيقة أنت اللي بقى تشتي الدونك أو نصوم مرتين وحن قدرنا تراشكا وحن كبلابينا حد إلهي سبحانه وتعالى وحوير هل كاس كبلاو قدالها فيرنين وحي هرق صورعي يقول الله صوبة بأسدي يقول إسلقضي يقول إسقلطي شقدين معها وحن حد إنه أن أتاقنهي مني ما أمدي صوماليات إنان هلنو قرن بوحا إنان هلنو دينتيني دلكيني عيديني عانكيني انا نقول نقول إن شاء الله بالملاه الكريم عيديني عانكيني محيط قرنكيني انا نقول هلنو يا دينتيني ولا ليال ايان هدا حوق سارينا ان شاء الله بالملاه الكريم وحي وناغو الله سبحانه وتعالى لقبريو لموايو ان دادالنو كل جين دادالك وحد وقاتان واجبكو انيقا كليا مسارنا ولا ليهن كلو هالجماعي مسارنا كل جين وسارني هاي أن كل جين هالجمنو وهالجمن عيدني عن كني يقرن كني يدين تني إيو أمدي قوم يد هيدا إسود التي أو إله سبحانه وتعالى هكما يكون بري محيط دحلك أوين يعلن كني الله صور دنتينا وأنا محيط ماشى كقنا روحه عند جني وأنت لوين بسنو وأحد كون الله شكبلونه سي أمد الدنب آيه الدنب سقيرة حتى دلنا دونا كوا سير دل دونا آيه وهلان because أنت بدن dadka aniga hadda lood kaygii oo kale waa dadka cilada ku baabaysay meelaha uu fooflaayeen wadamada kale isaga koreen wi wanaag dadka masaakiinta oo wadanka jooga ama kuwa dhalan doona hadda iyo kuwa future ka dambe inay waxa anaga marnay ayna marin inay helaan life saxa iyo wadan saxa inay confuse noqonin sida ilmaha wadamadan ku dhashay oo confuse ka oo dhay oo maxaa nahay oo what happened to you waxa taa taariikhda lagu qori karo fiican ma dhigi karno hadii hadda maanta ila dagaalamayna wadan kale ama daris kamid ugu dhirbaxay ila dhicla ilmahayga waxaan ku dhilaa hooyo ha wadan hebel abiye hawse wadan hebel baa laba dhirbaxan ugu dhuftay oo saas noo galay saas noo galay maxaa hadda u sheegaa in adeerkii in adeerkiis dilema u sheegaa mid kale ila kala raay dilema u sheegaa walaalkay walaalkay kale dilema u sheegaa waxa dhan waa wax ilaahay baan ku dhaartay xataa qof aan looga sheekeyn karin wixii nagu dhacay waa wax fool xun baan ugu dhacay soomaaliyeey adduunyada wax ka fool xun ilaahay naga haayo maba jiraana umalaynaya aniga because ummadii oo dhan aan nala yaabano waxay leeyihiin wadan kale la dagaalanteen waa may madiina isku haysataan waa may ma two different color baa tihiin waa may maxaa what's going on may there is a tribe something called tribe tribes adduunyada aan arkay sidoo tribes way yaqaanaan qabiil aan way ku dhaqbaan wadamadan way lahaan jireen laakiin dee waxay arkeen wax nasanisa inay tahay oo hore uga socdeen annaguna qof walaalkeen oo naga qiimo badan naga qaayo badan mutacallime naga diin badan naga cilmi badan ba waxaan leen oo waa qoladii waaye moogdu inta aan saa ku jirno aaye iyo mustaqbal midna ma lahaanayno ilaahayna abuurtay ka baqa soomaaliyeey hadda isdaba qabta kuwiina wadankii jooga iyo kuwa maxayta iskuulada ku jiray iyo dhalinyarada yar soo kacaysa ha la dagaalamaan in la qolo walaalkood wiil oo iyo gabar walaalkooda qabiilkale lagu sheego oo la dhaho waa naga liitaan oo lugta sare waay wax halkaana dhigoona baabiyey waa xaqdarada ummadda masaakiinta laga galay wallaahina wax kale ahayn xaqdarada laga galay waay xaqdaradii laga galay ayaa soomaali kulligiina isu qalqalateen ilaa haddana la degilaanahay ummaddeena kulligeen halaanahay hal neeshinaanahay hal soomaaliyaanahay hal walaalaanahay kulligeen DNA geena waa isku mid gabar ila shaqaysa bamaanood ii sheegso waxay ugu tiri DNA ga Soomaalida waxa la yiri waa very easy to find nin oo aabihiis wuxuu galay maxay tahay meelahan jasiiradaha ah ninka waa American dhigiisi baa waxa laga helay Soomaali wuxuu yiri jasiiradahaas aabahay ka yimid awoogay baa ka yimid jasiiradaha odayga jasiiradaha ka yimid dhigiisi Soomaali baa laga helay ninkii waa African American laakiin dhigiisii baa DNA gi markii la qaaday waxaa laga helay Soomaali inuu ku jiro taariikhdii soo baaray awoogay baa jasiirad ka yimid buu yiri awoogaygaasuna ninka daartu waa Soomaali inta taagan awoogaasuna Soomaali buu ahaa kulli
كلجين مركا وحنا كسو ودا كلجين اسكو ميدانهاي ديغيغا مانتا انتي نميش كوجيرا هدي لا قادو اي ديغا مخاي تي ان ولالكاغا فلا سوقدو سيماتين لما دحايا ديغا وا ديغي او او قالغا هاي لوقتا سري ديغا نا وكيل لوقتا هوسه وحيد دحايا ماجرو والله وحيد دحايا ماجرو ديغينا مركي لبار حليتين ددكا مركي ان اركان هلا اوغتين وح او كلا دوون متين افريكاناتين سومالياتين مركي موقينا هذا الكيني لاك ايدينتين ان اسكو ميدابا سيتين اس دبا قبطا سومالها اس دبا قبطو وحان ان كغا تغيا ولاليال وا ولاشين من نمو برنامج كي من نمو قران وحان ان كغا تغيا الهي سبحانه وتعالى وحان كبريا سومالي انو قلبوبتودو اسو سوخليو ان او ميدايو ان او نغا سارو وحا نباب ان يلبا قفا سومالي ميل هدا اسو تيمادو وحي كوما هيشين كران ايغنا وخ كلا كوجيرو ريهبل ايرادينايا ريهبل بيلا ريهبل وا كان بابيي ريهبل قد كوريدا قبيلكا وحان رنا روايد لا سميه قبيلكا ان دوغا او تعسي لو دغو او رونا مركان رونا وحد كوره لا دوغا ليرل كا دم رونا او باهان والله ددكاس عقل لها دوغي بيكوز ددكاس دوغي واغاس دوغي وحان ملانيا كور با ديباتا نغو دخي لهيد سارة أدبان كو سلامايا أدبان كو سلامايا سودو ومعانتو دمانتين ولا ليل وان سلامايا إلهي سبحانه وتعالى انتي نونا قجعل هايدين كرديو آخرية أدونا هايدين محي تحفظو نلصو عضا برنامج كمين مقارن داد بضان بانقبنا اللايف سوو قلي دونا ودما كالان كسوو قلي دونا الدنيا داد علا داد لنا نجوغنا إذن كنا نقصو بيرا هلا آموسين كرتي دادا يدن نما دادا هلا آموسين وحي أدعيدا دوهي لنا هايدي عالان كاقي قرح دا بضان waxaad ugu heelisaa afkaaga haddii wax kale weydo waxaad ugu heelisaa bejkeena oo aad share gareysid haddii wax kale weydo waxaad ugu heelisaa ina programyadeena la socotid aad baan idin salaamayaa aadna waa idin jecelahay walaashin minnimo qaran barnaamijka minnimo qaranna waa barnaamijkaaga waa barnaamijkayga waa barnaamijkeena barnaamijka minnimo qaran waa barnaamijkaaga waa barnaamijkeena waa barnaamijka kulligeen taana la socdo insha Allah bil milahi kariim waxaan kaga tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you all of you. Intina idaawanaysay in share kana waad ku wada dhufateen. Aad baan idin salaamayaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Intay galab u tahay. Assalaamu alaykum.